isla markaana ka shaqeeya horumarka iyo isku xirka dadka reer awdal iyo danaha reer awdal zakariya ayaa nagala jooga maanta intaynali waxaan u matalaynaa gobolka ugu joognaa civil society-gi waxay nagala hadlayaan markaa horumarkii iyo sidii loo wada shaqayn lahaa sidii la isku baran lahaa iyo sidaan inaguna iyagana ugu maadlaqinaainaguna shaqo badan maalaynaa iyaguna aynu ugu maadlaqi lahayn waxa ugu muhiimsanina waa in dadku isbartaan bilyaadaha ni walba halka joogu yahay intaas waxa weeyaan isbarashadii iyo briefkii shirka sida macnaha caadiga protocol ahaan waxaan jeclahay inaan siino kelmadii soo dhaweynta iyo aragtidooda intaynaan zakariya iyo warbixinta u gudbin siyaad umar cali oo ah agaasimaha ururkan martidaanu nahay kusoo dhawow siyaad dhammaan saaxiibaday wiiladay gabdhaha kolegiskaana civil society-ga ee ka howlgala gobolada awdal sale iyo gebiday ilaa soomaaliyan oo dhan dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ilaahay baa mahadle noo suurtageliyay kulankeenan ama bacd waxaan aad iyoad ku faraxsannahay in maanta halkan ay nala joogaan nin badan baynu canaana jirnay qurbajooga in badan baynu odhan jirnay qurbajooga reer awdal iyo reer sale iyo reer gebiday soo qurbajooga reer baraa ugu dadaala iyagoo dadaalkii iyo eedaheeniina kolley wax badan ka maqlay oo dadaal iyo markaan rabay inaan isku xidhnaano marka xafiiskan isku xidhka qurbajooga ee dhammaan mujtamaca deegaanada ku dhaqan ee horumarka jecel aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida wanaagsaneed goobta oo kasoo qayb gashay jibidi anii nuurana yeelnay dhammaantiin soo dhawaada waxaan leenahay idi hoobo la garab taaganay walaalaheena qurbajooga waxaan ku ballanqaadaynaa hawsha iyo himilada iyo xidhiidhinta iyo xafiiska iyo howlaha wadaan inaan gacan buuxda ka sii doono tala iyo tusaale iyo wixii waayirnimo aan ku dhaarnay inaan la barbar taaganahay farnaa qurbajooga kale waxaan faraynaa zakariya iyo ay ka midka yihiin ay basra jirtana ka mid aha jirtay inay soo dhiiranaan oo ay soo dadaalaan oo dalka iyo dadka wuxu u baahan yahay wax loo qabtee ay markaa ku dadaalaan oo ay waxnala qabtaan qurbajooga wuxuu noqdo dadkii markaa aan isku jiilka ahayna dhulkan ka tegay yaan dhulkii aad ka tagteen iyo wadcigiisii xaaladdu sidaahayd waad ogtihiin marka waxaan leenahay dhulka ha ilaawina lama huraan waa cawsjilaal horumar buu dhulka u baahan yahay resoorsi badan oo dihin baa jira marka wax badan oo bulshadu u qaban karno ayaa jira waxaa badanee marka bulshadu u baahan tahay aanu isla qabanno wixii dowladda iyo hay-adaha inaga xidhan number one markaan inagu isku duubnaano guuda iyo debedba ee dadku waxba wada qabsan karaan wixii hay-ada hayso iyo wixii dowladda haysana markaa si fudud baa loo heli karaa dhammaantiin waad mahadsantihiin dadaaladiina iyo howlaha volontarigad wadaan waad ku mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi ajandaha ugu muhiimsan ee maanta aan isku dhigna waxa weeyaan sidee baa xiriirkii aan u xoojin lahayn sidee baan wax u wada qabsan lahayn sidee baa laisugu xidhnaan lahaa oo maxaa hayda maanta dadaal badan baa muuqda hadday local maxaa n g o-yaasha noqoto iyo kuwii maxaa hayda internationalkaab ahaa ee meelaha kala duduwan qaaradaha kala duduwan yurub iyo amerikaba ka jiray dadaal badan baa jiraa markaa dadaalkaasi sidii looga murodhelin lahaa unbaan initiativekan u qaadanay annagu haddaan ahaynay u k oo nidhi bal sidii dadka loo midayn lahaa oon wax arrimahaas gobol hadlayahay unbuu nuxurku maanta uu yahay shirka aan iskugu nimiday sidaa awgeed bal sidii waxa la wixii suurtagala annagu laga yaabaa inaa maskax iyo maal nagu tuhmayo oon dalkiiba intaa nooga baahan yahay waxaa kaloo annaguna waxaan aaminsannahay inaad inagu indhahayagii tihiin markaa dee maskaxda iyo xooggii haddaad hayso dadu waxba arkayn meel ma gaari karo sidaa awgeed inaguna indhahayagii inaad tihiin ayaan aaminsannahay taana sian gobol muradhelin lahayn aan dadaal yar u oragalno oo aan kor ugu soo qaadi lahayn bal halkaan maanta taaganahay waxqabadkeena maanta adduunka waxa laysku halleeya ee waxqabtahay waa local n g o-ga iyo international n g o oo kaashanaysa maxaaday bulshada rayidka markaa arrimaheena iyagoo arrimahaas kale ee amba siyaasad noqotay amba ayaama waxyaaba kale noqotay ka madax bannaan si aanu isugu xidhmi lahayn aan u xoojin lahayn aan dadkeena baahida dadkeena mushkiladda ugu weyne meesha baahidii dadkeena si aanu adduunka u gaarsiin lahayn annagoo isku xidhan maanta ciidimo ogo baahiyaha kala duduwanay jira sideed kilomiter baa laysku soo urursaday waddanka boqolkiiba shan iyo sagaashan waa baahidiisii way aad bay u badan tahay taa qura hataana laga dhammaan laayahay maanta oo dee wixii yaraga juhdee la muujiyaa ama dadaala la galaa magaalada boola mama dhaafo laakiin maanta wixii ka dambeeya waxaan rajaynayno bal hambalaarino oo dhulkan kale cidnada iyo dhibaatooyinka badan iyo baahiyaha kale jira bal xoos khaasatan xeebaha
هاستانو کرد علاهی. اندت کل دور میخیاره ولی آنو هلو یه دیدار که آنو چنو آنو قبلاری لهی. ایو نحر کیاری شرکنو مرکب های دی دنیکست موانی کی سمت دیدار که وای تا محیط ادمو چیزی. هدای دیبت های یا هدای بودت های و نباید تو موجی اومبو کوستا. مرکب کلی وعیو قلب جوگ آد وسک عی آد و نقصو صعدا. حالا ولی اینا کسی مرد نیست آن حراسی مرنا مرجین نه آو یک نفتو دی دمال ای افرمیشن که کوبه ناین حفیظه که هرام آو افرمیشن که کوبه ناین آو کسرایشن باهی دی گوبلان لگه هدی کار سعی اوجی نه ای دکون کرتو حالیا یعنی وقتی هد جرا دیو حال عرب نیا که دو دوم به حکیم دین و رب دن الله کارانش قین و یجرا لكن باهدي يراي نبدا دار يرا قرب جوج موجيان نبدا مال يربو وحكو صوتورا تينا دي باهيرو كوميل كاع ان الدوشا صورت قال لكن امي كوحان رجيننا ان هل باهي ام بروجيكت انتو اللي سكو تقول تي وح جوجتا على سمايكا ومدينا وحو قبت تي وحنا موجيكا ومدي باهيدي وحكا قبل كرا انا سمايكا ایا رجینا، او کلا بهنده حتی حفیظ که خوب جوگر ما تلن های و آن مکرر و آن علان های این ما تفرنی این وجود کسی، اما دلیل که اوروری، لکه اوروری حفیظ که این کن عادت که که هم قلیه این موجود یه آتیم، ام های نی بحیلا با حناسو ببینی، مرکا کل ما ریماس ریماس بوم همسن دلیل هر نوع رسوگری، او ریماس ما تو دن خجره های یو کوهرات باهی و دکه هوا و دستان ما رو اش و ردن آن بیدو دلش شقینی نی وحی اتاب که ایگا ها اینی که نه ادب نیوم هر علیا دل که نوجسان یا حرکات سکسرتان وحی نور نو حن و را کوه شقینا و اسکا و حقص عد عق قاطع میترتو عد مشار روسیه بدرو سد اوجی تا اینا دل کسی یا نور حجنو الله إن شاء الله كوسو كوريا يبيح كلام الله فدينا مانتا إن المحيي ذي كورا دونو أن كنا قشنا سيد أبو حبوا إن أمدني أنا هو رمري لهي أم بقى روح أول خمسة لهي أدي أبى نما نقوم هالعلمية كل ذي قرب جوجنا ورك ولي جسويا ومحيي ذي ذي بيح عن صور كي هوري كلام أني من نقطة جاي يا رمها المهلك ككورا هذا الله إنما نقطة يابا أنا وأقول علم دونا حريركنا إنه أنت كسي في علاه ومع هذا وكسي حوجز أيام رجيننا آل يا بارين سلام يا الحمد لله رب العالمين لا هلك يا سيبا ما تسكره وحنا أنتي آل بفرح سنة هاي إن هاي أبد كي ما تكود ذا يا كيس قربها جوجا يا كيس جودها جوجا لابد بين كود ذا يا سيدا يوم الدو ذا هرو مركو ذا برشة بين هاي أنت يا دوتا إلى هذه الجرسية إن بدن بنقول يوم يجي تلو ماركة دونا وما تسكت ما دو وقربه يدي بده بنتي كت ما دو كهذا شد نو هذا وحوي ما تتي وانت يا جنا هاي إلى هاي بنتاو ما هذا نيا ما هذا لبعض وحبيب علينا هنا إلى كل جس كبير إلى غي مديو كه قارها مدارة دبير مكان أنت إن بدن بيسود ده لين وأنا لسه ده أنا بقول كده وحول الله بلا بانا وحوجارا فايدة لجارا أنتي قربها حسيت لغة فرقور أدبيو أذكتها يعني كونديشن هذا لو كل حرية مركب قربها جوكتو وحلا جارة بابا حيابة بدنا فات سينات كمتو ما حسيت إني أنا بنت أسكفرنا أفر يبقى مال أسكفر تو ورانا يوم عد كل دبي شوك سنيو ده اللي يراد أدبيو جلاد سيحي تو يلا عندنا يقرو والنهضان وحنا قبائل ركي ما تدربة نرأي نارنا ودرين بيا ودرين وأنت وحاجة دقالها من غير سريان إن كسرنا نقول دقالها هي سنة بيا بالسنة هي مركب رمت لدونه وحلاي هي بدي يدي بدلا أنا بكوهيو أرتو ما أنت هذا بنت الحمد لله رب العالمين وحلاي هو بضبك هاري وضم قوة وحقة بنية وحنا الرجين يا وحنا الرجين يعني لا هيك الرجين يا أنا نقوية هانا إذا لا يا هاي قف كستو أو ربعين وش قبطويل ها هذا قبرها هاتو هو يا تعبها هاتو كل شيء من كل حساب تمو سدابا وش قبطها والله جت تمو والله يورني يا ودردارن كيا
ولكن قيل وقال الرسول عليه الصلاه والسلام قفك بلي هذا كان واحد لو بها هي مركو ربينو هرو مر سميهو مركو هرو واحد ميسك سي دغتا ان لو عاي دونو واحد ميسك سي دغتا ان تو لو كشيغي دونو واحد ميسك سي دغتا ان لو ولا دونو دنا غارو نغو ليهي وخا سو دمو مركو هرو وينو دو سي ديان غرو دو لكن اديغا واش قبانيا هادي مركو واخ يار لو يراادا اد عبتود غاميسو waxaan maleeynaa gobolka waxa dib u dhigay waxyaabahaas ka mid ah ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in ilaahay naga saaro kaliya maanta ciidamadeeda ku soo bixay UK oo kalena in ilaahay naga siiyo inagana halkan runtii dad badan oo dadaala jira halkan voluntary ku dadaala ilaahay ha u sii siyaadiyo adduunkuna waxa uu ku qabsadaa waa voluntary lacagtu waxay iman doontaa marka gabigeenu voluntary wuxuu yahay fahmo qofkii voluntary la afar sano ku soo shaqeeya ururad marka dambe waxay yiraahdaan afar sano soo socda duqaan la shaqeyn jireen oo aad waaweyn oo eldara marka inaan soomaaliyeed inaan ugu horeeyay ee ka shaqeeyay welfare-ka waddanka Canada la yiraahdo 1994 waxa weeyaan lix bilood ayuu voluntary ku shaqeynayay marka soo aroor walba 8 ba shaqada la qabanayay iyadoo rubuc loo iman jiray rubucaas uu ku helay inuu noqdo ninkii ugu horeeyay ee welfare-ka Canada xafiiska soo jeesta runtii ma jeedo dhashay in Soomaaliya oo hanta sayn kaga filan laakiin waxa weeyaan voluntary ga faa'iido weyn baa lagu gaaraa sidaan u badkeenana u gaarsiin lahayn voluntary sidee u shaqeyn lahayn dhamaana aan isku aamini lahayn aaminkuna door weyn waxaan oran maayo laakiin walaalihiin runtii ku shukriye oo mudu yahay waxaanay nagala joogay waxa weeyay wax badan bay qabteen wax badan oo maanta waxa weeyay ninkii la tusan u baahan idiis oo ayaa qayaan كي أول إدائي سمغ لجريرنا دمان تعاي رونو تعبوتي دادكين هالكن شوغا حدين من هاي دادكين مكدلكن شوغا فنتي وحق روح بادنين إن نقل قرب كينا قبل يعني وحنا إلا ريو كان لير فوص دوروطة بل يو كان ندمي قدرين يعني هدا يو بلو يما دانون يعني فرس البيا واد بين كرتا لكن مع بين كرتي تا يعني وحنا قصع دا وحوي هدا يو بلو يما دان لكن أينين نقل حلقبا إنه أينين hawshiin inay naga rabeen inuu ka soo bixin funtii iyagana way nuu jeedinaynaa marka runtii wax leeyahay wax badan baad qabateen de waxa wax loo qabanayaana maaha iyaga laakiin waa dadka halkan jooga runtii nasiib wanaag jiil badan oo hadda caafimaad qaba way nuu joogaan waa inay noo soo bixeen fursadihii ay jaamacadu ka mid yihiin waxa weeye waa meelahan isleeynaan baawarka loo baahan yahay inuu soo saari karno laakiin waxaan u dhalaahaa wuu murti وبالحوجين أي مفهوم يسمى وحبنا وين مقابل كرنا يعني البحر ما يعقون يطيع إنه ما يرى لكن وحلا هون ين إنه نقول إن يعني إيجال كي دجا قد حشوا جاي مركز إيجال ما دي سيء لوبي يعني وروح إنه هاين شبني إيو سيدي إنه جمر الدليل هن يسي ما جمعني أي نسوع لله فنتي واعتدت كاسي وا يعني دت كاسي ما تلعق وسكرية ما أنت حفيز كما تلا نوفر ياي wax kale u meeyman laakiin wax weey war waxay nooxayno haysi loobina darteed kaliye inay natusaan runtii bilowgeena way natuseen wadana waa lay noojeexay waxba hadal fogeyn may laakiin wax weey nin wax lay natus waxna lay leeyin laakiin waa inagii san uga mid ah dhalinno assalaamu alaykum tiga ama ururada wadaniga ku dhaqan gobolladaasi siday wadajir u yeelanayeen runtii xafiiskan aan qurbi joogo runtii wax badan bay soo qabteen gudoo iyo dibadba inta badan waxay u dadaaleen sidii waddanka ay uga qaban lahayd qodobkoodii runtii waa muuqda marka waxaan ugu nahay inaan sahal soo dhaweeyo soo dhawaada xafiiskan waxaan oran lahayn loo yeelo maamulkiisii iyo ciddii wakiilka ka ahayd ee xiriirin lahayd qurbi joogi iyo civil society-ka ama dadka halka qurbi joogana hadda saaxada ay gala dhameysay UK oo filaya saaxada ku sakariyo socdo waxa fiican qurbi joogi naftigiisa inuu ambareele guud samaysto haddii wadamada ku dhacay kuna qeyna dii ee jeedada ay rabtay ayaa ay meel kale tahay in ay leedahay xiriir guud oo qurbi joogi la sameeyo talab guud oo ambareele ah oo qurbi joogi ay leeyihiin la sameeyo waa maanta adduun ku global village si fudud loo dhexgeli karaa waxa farbadan arar badan la isweydaarsan karaa in xafiis kale noqdo xafiis guuleysa oo lagu adag taagan iyo waa support kareenayaan information kiisinayaan civil society-ga mawruudiga wadaniga ahaa ku dhaqnaa gobolladaasi saddexda gobol ay iska kaashanayaan oo markaa halbowle ay tahay ururada khaasatan deegaan magaalada Boorno wax badan ka og baahiyaadka magaranaysa inaan ka jira wadanka gudihiisa runtii marka aan kale waxa yaro qurbi joogu qoteen waa 15 yaro oo naxdhiga badan ku noqonaya marka waa ay u baahiyaadka
سيشيغي وطريقة سكريبة و 95% باهدي ويتالا وحبضنا وقبتين يقول لبجة لبقع موجه ودوه اللي قلني في الخبو جوغا كعان وحا قلي سددكي ايو حسو دريين كعان وحا قلني ينجاب كان وحا قلني انتي هرمان فيك سوق قبلي ينمسي أدو يمهسي ونو مهمقينا أنا سؤال لويلنا إن حفيز كاسي الكوعيه او لو على كتاغنا او نو حفيز غيره لو فريا نغون لكن حفيز لو فكره او مدرسه هيومن ريسورس كي سي هيومن باور كي سي هايستا انو نقط انا سؤال لوينا السلام عليكم انا اسكو حبنا على مركه كوبات كدبنا انا نو كلنا غارا يلمون جنورت انا حرير كينا كدب انا نو قرب جوغا ما عيد كان حنا قبا كرتا يا نو ولا فكر كاين ان اهم مركان او الى هي كلمه دكينا فكر رفيع عم بكيران فلنت لكن انت بدل ما كران وحن تاوي جيدا حيث وحن يرى هذا انه مجرى حتى هل نقطة لابد قفة اسقبا حيث يتم قهراء اسم درابان لكن مركة دبا واحد شيء واحد لقالا مرحلة الله يرى انا بسيطين من موذين واحد لقى يمنح دريس يا يلا انا بسيطين من موذين ويكو كران نقاقا وحن طبع بدل بحية وحن اوغي جيدا فكر كان ما انت عن كان انه انت هاسو قفة اسقو كرته والله ما دالين كران لكن سيدا لوغان من الدالين كريا تلاتا إيا حافي حرطا أن سمعينو قر والبايونا المنع الشيغانو إنترس خلاسين إساو شخصيا لكن دادك بريورتيغا أن سيين اللوغو باهية هاي إن وحلقا قبطو دول كلاغا هاللي يوار حيبا واحدا تكتان سدو إلا هاي اسمي وحو بنا آدم هيوم رسورس كي مانج من كي دادك إلا هاي دادك وحقبت كي أيل هاي كما موضو ماشي إننا قاعد بلح بلح قول قول بلح حكي بدل أو دبور بيو واحد ركيسة واحدة سبي لكن هم كانوا عدة سبي وحد قار كيسة قول عريش هم بريورتي لسين وأود وجوه رئيس قف هل كان جوجي رانو قام أو إننا قتيرو هم نقطة طلبة أن بنت قد ليش أنت نسكت منه وأن أودي كرنا لكن أو كرنا إن الأودي كرنا لكن وحينا كو قصبين أو ينا أورنين هرتا لعب خلاه يقصي أنا وين أتعبت من طلبات ورفضنا هذا هكذا نسوي مدي طلبات هسه ما هي طلبات يينا نقول إن حفيز قرب الجوع هي طلبات هكذا نجوكتي هل طلبات وضل كي يدبي طلبات لك حش قيس أو هل مقال إيميل باجرا حرير لغوة حرير كراو وين سكن با ديال من تقولوليسيشن بين قطار وان من تبان صورة طلبات إن أنت أبو بدن إيه بورك أنسين نمن قرب الجوع وحن قبانية executive ka management ka qabanayaa dalka laga siiyo marka dawladdaasi sida aad aragteen wadanka Eritrea halka madba ka jirta dadka dibadda iyo qurbaha kuwa dalka jooga hal meel isku yimaadaan nin walba email buu diraa lacagta waa la soo ururiyaa dawladdu way saxdaa wasaaradda waxbarashada waxa ma saxsa laakiin iyaga oo dawladdu bay fulinaya wax qabadkii macallimiinta iskuulka gudsiidooda ka yimid لكن كان سوني انتهى لك بلغة طبعا إنا إننا نقطة وحنا نشغينا وحطا على وضا عدن مدي وحلو عدا ينكرا إنا التاوات وضوحي قبشة وبدش مركا وحنا لله وحنا كوا قربها نمان كان ديب الجوغة يد الجوغة اللي بغا وقدر داريا هرت وحي نيما خاتحا نوردق إنو حضر يينا نوردقني وحلا تاوان كان مركا فعل كان هريسينو فكركو إيو وحنا إيو هذا بحي نوضم بي حانتنا دابا هذا كان وانا قالنا فهذا الكلام خير يا رب هاي هنسموها عطينا باش نيجي قال دابا انا وراه غادي نقعد نتي توسي اوكي وباس روح هذه هذوك فرحسنا تكون كاينين ونوض انا هاي وحنا نعاد شدوين يا حفيظ كاس بفردون ان شاء الله يعني هذا كنت سي بدل كنت سبب بعد مره لو بيدي وحنا نقدر دار ما يا تفعل كامل يمن اوكي